xili maayarka magaalada Baladweyne Nadar Tabax Maalin ay dib u dayactir ay ku sameeyayso wadooyinka burbursan ee magaalada Baladweyne ee xili roobaad kasta ay dhibaato kala kulmaan shacabka magaalada Baladweyne ayaa haddana waxa xili roobaad kasta go'da wadada dheer ee xiriirisa xaafadda Sigaalo iyo Afarridood taasoo ay isticmaalaan dadka iyo sidoo kale inta gadiidka isaga kala goosha xaafadaha magaalada Baladweyne qaar ka mid ah shacabka xaafadda ilaa caawlaha la warbaahinta City ayaa waxa ay maayarka iyo sidoo kale inta hay'adaha deeq-bixiyayaasha ay ka dalbadeen in dib u dayactir lagu sameeyo wadada dheer maadaama xilli roobaad kasta ay dhibaato kala kulmaan gaadiidleyda iyo sidoo kale inta dadka waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta City baahida laga qabo waxa waaye dhib badan ayaa ku qabanaaawadaanaga caawiyaan baahi aad aad dhib qabnaa wadadan waxaa ku nool dadka aad danyara ku nool wadadan hadduudan waxay u tahay dadka kasoo baxay beeraha tuulooyinka ee ku teeran gobolka Hiiraan inay aragto baahida aan qabno oo sax inay tahay hadda ka hor warqadihii waa u gudbinay waana ballanqaadi waxaan rabnaa inuu fasaarmo hadda ka hor maayarta inaan u sheegnay arrinta ee ka jirta wadadan dhib ka jira way muuqataa kulley hadda sawirka say kaga muuqato waxaan lagama qabanin marka saa darteed ma naqaano magaalada dhismaha ka socda laamiya laga dhisayaa xaafadii ugu danyaraa dalka ay degnaayeen oo in wax laga qabto loo baahnayn xitaa ciiddaa loo laayaa marka ma aqarintaasi u sababtay u dhacday ma naqaano marka waxaan leenahay arrintaas ha laga fiirsado maxay ahayd magaalada wadooyina loo sameeyay annagana aan dhibtaani wasaqdaan ku dhex jirno macquul maaha xaq iyo xuquuqaan u leenahay in wadooyinka noola hagaajiyo sida ugu dhaqsiyaha badan maadaama aan gersiino waxay khabaar aan u goysino waa u goysiino waa inayna ayna dhahday ilaa iyo haddana weli wax noola qabtay ma laha baahidiina weli waa iska taagan tahay ha noqoto haddana wadaa la dhiso hooyaa oo laga bilaabay wadadii loogu talagalay in laamiga laga sameeyo hambowlaha aheedna waatana cid wax ka qaban weysano ma laha marka intaas waxaan doon maayaradda ka rajaynaynaa ballantii aa noo ballan qaaday wixii ay magaalada u qabatay inay wax nagu qabato ka seef drc inay wax nagala qabtaan waay maraan waday u tahay way ku shaqaystaan waay maraan waa yarkaan waxaan iyagana ka rajaynaynaa hay-adaha samafalka inay wax nagala qabtaan cabduqaadir dawood zeko radio iyo tv gaziti Baladweyne.